الله الرحمن الرحيم مدحويناها دولة الفدرالك الصومالية مدني حسن شيخ محمود مدحويناها كونفور قلبيد مدني عبد العسيس مدحويناها دولة دقانك الصومالية مدني مصطفى وزيرك قاشان نقا يوفدق وهو قامنا يو دلك كينيا وزير هذا هير فدرال إثيوبيا قدوميها بارلمان كبنتلان وزير هذا يحلبان هذا دولة فدرال كصوماليا وزير هذا يحلبان هذا بنتلان وزير هذا يحلبان هذا كونفور قلبيد جناع ستة هذا مرتشرف تكلا عد كستا أو هلك فردا أو عن حسين أو نلاوي دمان kaso qayb galayaasha ee ugu horeeyaan ismada culumada iyo cid walba maanta halka joogta dhamaantiinba assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maanta hadal badan halka igama furna waxa ay furan oo kaliya inaan u mahadceliyo dhamaan inta kaso qayb gashay xafladan lagu furayay wajigi koowaad ee dekedda garacad waxaan kaloo rabaa halka inaan uga mahadceliyo cid kasta oo gacan ka geysatay af iyo adinba oo ugu horeeyo madaxweynihii iga horeeyay Cabdiweli Cali Gaas ganacsatadii ismadii wasiiradii fikirkaas saldhigga u ahaa runtii waxay u tahay Puntland sharaf isku day weyn bay ahayd waxaa saldhig u ahaa inay dekedan maanta hirgasho go'aankii dowladda Puntland ay qaadatay iyo hantidii ugu horeysay oo dowladda Puntland ay gelisay in lagu bilaabo ganacsatadii ku dhiratay iyo gudigii hawshaas fikradeeda riixayay oo runtii maanta sharafta u weyn ay iyagu leeyihiin ee wadaagsin. Dekedaani ahmiyadeeda intii ugu horeysay sheegtay. Waxaan rajaynayaa hadafka laga lahaa oo ugu muhiimsan oo ah inay ka qayb qaadato deganaanshaha iyo amniga geeska mashaakilka uu weyn ee dadkeena haysta oo laga soo galo waa dhaqaale xumida iyo saboolnimada dekedan waxay abuuri doontaa kobcin doontaa dhaqaalaha waxay kor u qaadi doontaa isdhexgalka iyo xiriirka ganacsiga waxay abuuri doontaa in dadka wax la isugu daro oo ay wada wadaagaan si ay u noolaadaan waxaan uga mahadcelinayaa madaxda geeska Afrika ee ka soo qayb galay oo runtii waqtigooda soo bixiyay waxay noo muujiyeen inay diyaar u yihiin inay Soomaaliya wax la qabsadaan oo wax la qabtaan sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay Soomaali inaan dalkan u jeheyno inuu noqdo dal xasiloon oo ka qayb qaata deganaanshaha iyo horumarka geeska Afrika iyo isdhexgalkiisa waxaan u nahay ubuuc waxaan rabaa inaan si gaar ah uga mahadceliyo madaxda dowladda federaalka ee Ethiopia iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaaliya ee Ethiopia oo runtii muddadii ay socotay iyo ka horba xiriir iyo ganacsi hore aan lahayn ka sokow naga ogolaaday inay dekedan ay noqoto meel ama corridor kale oo cusub oo ku soo biiray Ethiopia waxaa dhamaaday ee turdibi customkeeda oo labada u dhaxeyn doona insha Allah ee dal waxaan rajaynaynaa inuu ganacsiga iyo horumarka uu qayb ka qaato hadal badan maanta halka igama furna waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo hadalka xoogiisa leh madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo aan si gaar uga mahadcelinayo inuu maanta kulankan ka soo qayb galay kelmadaha ku aadan Soomaaliya iyo wixii laga yeelay isagaan u deynaya madaxweyne soo dhawow waa maansantahay